xildhibaan xamse saciid xamze wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dalka oo jiraa-id ku qabtay muqdisho ayaa shaaciyay in dalkaay kusoo kordheen dabeelo xoogan oo kusoo kordhay dalka wasiir xamse ayaa uga digay dhammaan dadka ku safra badwayntii kulmaystada bada inay yareeyaan socdaalkii naftooda loo badbaadiyo fatahaadaha iyo abaaraha hadda waxaangu soo aaidama dabeelo oo dhinaca koonfur soomaaliya dhinacaa ort wku bilaabanayaa wadanka tanzania xeebaha kenya

waa hooy iyo cunno daawooyna waa u dambeynsiin doonaa insha allah doblda soomaaliya ayaa horay uga degtay dabeelo kusoo wajahan soomaaliya kuwaasoo dhibaato sababi karaa cabdicasiis haykal raadio telefishinka sity magaalada muqdisho